tusaale yar ee ugu kooban aan ku darayaan waxa weeye 100 qof baynu imka halka ku taaganahay 100 ka qof baynu halka ku taaganahay ama 80 ka qof haduu qof waliba xashiishka xabad qaado waynu ognay in meeshaas nadiif noqonayso waxaase ka sii muhiimsan in lagu ilaaliyo qof waliba saacad intaas oo xashiishu tuuri kara ha ugu yaraato waraaqda waxanjada xabada xanjaha ka cuno aad iyo aad baan uga xunnay inaan maanta basaska dhexdooda ku aragno caagada lagu kaajiyay aad baan uga xunnay waa nadaafad darrada halkii ugu dambeysay dhakhtarada ay noo sheegtay waxaan idinku codsanaynaa haddaan nahay golaha deegaanka inaad nadaafadda ka qayb qaadataan